gudoomiyaha xisbiga u cudee gobolka saaxil aadan axmed jibriil aadan calas oo ka hadlay ismaandhaafka maalmihii u dambeeyey ka dhex taagnaa golaha deegaanka ee degmada berbera ayaa ugu baaqay xubnaha golaha deegaanka ee degmada berbera inaan maanta looga fadhiyin in warbaahinta warar isburinaya isu mariyaan waxaase uu tilmaamay in looga baahan yahay isku duubniyo in horumarka degmada berbera meel looga soo wada jeesto waxaanu gudoomiye aadan calas ka hadlay xaafadda xere aabo ee maalmihii u dambeeyey dadka degan cabashada iyo dhawaaqu ka soo yeedhayey hadalladan taagtaagnaa golaha deegaanka iyagoona aanu dooranay ee 13-ka ahaa waxaan leeyahay oo kula talinayaa waryaan hadalkiinu noqonin miyuyutna oo ah tv-da isugu daarsan waa ceeb idinkii bulshadiidi soo doorataba dhawaa waxa waynu soconbay ku tahay ha noqoto wixiinu wax xeer ku salaysan kala fidhiyaa leedihiin golaa leedihiin nidaam baa leedihiin nidaamkiinii xeer 23 ku dabaqa kala fadhida kaga hadla waxyaabaha 10 ee waxaan ku dhexdiina yaala laakiin yuyutankan iyo waxyaabahan halkan asumarasan tv-ga laga wanaagsan baa lee joojiya taa waga talo waxaa kaloo jira meeshan halkan laga cabanayay dadku degan yihiin dadka muwaadiniinta ah xiraabo horta dee magaalada berbera anigu sida ila tahay ama caqliga aan hadlayo anigu xisbi mucaarad ah oo aan ahayn xisbiye xukuumadda ee aan ahayn mucaarad waxaan soo dhoweynaya wixii horta horumar waan soo dhoweynayaa waayo xukuumadda wixii horumar waan ku taageeraynaa wixii khalad ay gashanaa waanu sheegaynaa kama runtaanu sheegaynaa dadka muwaadiniintaana in lagu xadgudbo ma jecli laakiinse ninka maayarka ah ee magaalada haysta u malayn maayo anigu nin bini aadan ku xadgudbayn yahay waayo waa nin saaxiibo salaada waa nin diinta wax ka yaqaana waa nin diin kusoo barbaaray qof muwaadina inuu xaqiisa duudsiyo anigu ma suuromana suurogelaysa ban qabaa dadkaa qof kasta bini aadanka xaq uu leeyahay wuu iska ilaalinaya way helayaan qof waliba xaqiisa ay ku qanacsiyan wuu helayaa wuu helayaa baan leeyahay waana maxaan ku dhahay arrin si xun wuxuu sheeg nin ka faa'idaystay waxaa leeyahay horaa loori si xun wuxuu sheeg sixir ka daran haddii dadka iyo maamulkooda wax kale loo kala sheegshugo loo kala turtusmo dee arrintu way isbedelaysaa way xumaanaysaa waxay noqonaysaa wax kale in laga sheekeeyo marka waxaan leeyahay dadka bulshada halkaa joogan cidina xaqiina ma qaadayso xaqiina waa helaysaan qof walba xaqiisa wuu helaya isagoo ku qanacsan maamulkiin iyo idinkana yaan la isku indirin yaan dhagxumo iyo waxaan ku dhangagaala ka shaqaysanin yaan arrinta siyaasad iyo wax kale lagu dabakhin sidaasaan iyagana leeyahay maayarkiinuna wuu idin shaqaynaya horumarkaas idin gaarsiiyey waan ku ammaanayaa anigoo xisbi mucaaradan ku ammaanayaa horumarka iyo waxqabadka uu ka qabtay magaalada berbere ka muuqata waa hambali aan leeyahay waayo qofka waxa weeye ma aha inuu maxaan ku lahay qofku dhaliisha uu sheego soo garanayso wixii xun wixii is wanaagsana waa la sheegayaa maayarku wax asagoo xisbi kulmiyaa anigunaan xisbiga u cidahay haddana wax wanaagsan oo qabto waan ku ammaanaya waa ammaanayay baan leeyahay soo madgar dadka kale maxaan ku lahay sida xun sheegin waxa le war mucaaradnimada iyo kala saara iyo waxqabadka waxqabadka cid walba u dan mid mucaarada mid muxaafida bulshada u wada dan marka taana hala kala saara baan leeyahay taana taasaan ka talinayaa saan ku talinayaa waxaan leeyahay haddii aan nahay xisbiga mucaaradka waanu soo dhaweynaa waxqabadka waxqabadka ka muuqda berbere waanu soo dhaweynaynaa waanu taageeraynaa gudoomiye aadan calas waxaa kaloo uu iyagana socdaalkooda ku hambalyeeyey xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka saaxil yimi isagoo farta ugu fiiqay baahiyo loo baahan yahay inay wax ka qabtaan oo xeerar ka soo saaraan kuwaasoo ay ka mid yihiin kala xadaynta ganacsiga oo uu muran xoogani ka taagan yahay xamuulka ay qaadaan gaadiidka dalka iyo kuwa itoobiyaanka oo loo sadburiyey kuwii dalkuna ay hoganayaan dhibaato xooganina ay ka taagan tahay iyo darajada degmada sheekh oo iyadana sheegay inay aada u hooseyso loona baahan yahay in xildhibaanadu ka howlgalaan sidii kor loogu qaadi lahaa waxaan leeyahay horta baarlamaanka aanu dooranay ee 10-ka ahaa ee halkan yimi iyagoo isku duuban waan hambalyeynayaa sidaa fiican ay isugu duubnaayeen waayo baarlamaankii hore ee ka horreeyey ayuu wadasoda mar qudhamaanaan adag marka haddii isku duuban yihiin oo degmada wixii ka maqan gobolka saaxil wixii ka maqan ay raadinayaan waxaan leeyahy waa hambalyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa ku garab taagannahay waxyaabaha waxyaabo fara badan ayaa maqan oo gobolku tebiyaa taasoo aan wax ka taataabanayo ka mid yihiin kala xadaynta ganacsiga waxaanu ognahay baabuurteennii oo dhan halkanay toban yihiin oo
وحقاده جديد كي توبيان كه اما جناستيلين بقاده وش هلك كلا بحيط توبيج هلك كوين قاد لهين وش هلك جين لهين ود بدنا هلك كوا كلا كلا وريج لهين تاسوحن ملأ وارمد كنا حرب هن وك كلا حرين تجناسجا سامين صح شغالها دكده يدي بي والله أيقونا بريهم بإن بدن عبرش كتاك تجمد إن شيس كده دبلو أيقو دكمل الشيخ وكلا أيدونا محن كده هاي درة شيء هاي سي هل كده دكمل كلامي تكأنا قارخود بيهين قارن أيهين هل كارا وحياة بعد البرلمان كوي الله بكمتي مركب حلا البرلمان كا تحاول بدن بعدين تالله أو دات كأدو دريميان داسا يسكت دوبن تيني نحير كده كحاول قشان وهم باليابان لا يحي محمد عبد الله سوفر ستي ستار تي في بربرا هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن $7 او كليا كو درسو فرين كاستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد اوغو شبتو اديغا كافيه فضلان غراع حدق 8 ابر 8 افرغيس اما حدق 2 ابر 2 افرغيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سوماليلا